ayadoo maalin ka hor ay soo gaareen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Kiiran. Guddiga doorashooyinka madaxa banaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa dhaleeceen u jeeday siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Kiiran, kaa oo seminar 30 qofood ka furay magaalada Beledweyne waa sida ay u dhigeen waxgaradka gobolka Kiiran. Waxay wadaan waxa waay one man one vote sidii loo gaari lahayd. One man one vote markii la gaarayo waxaa la qabaa gobolka Kiiran markii la imaado wadayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dadka cilmi u leh mataqaanaa barnaamijkaas oo aqoon u leh inay ka hadlaan oo dhahaan one man one vote sidii loo gaari karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo wax walba one man one vote qof kastaa ka hadli karo maya. Bulshada waxaan leeyahay degmada Beledweyne ku nool idinkaa mataqaanaa u madax bannaan shanta degmo ee gobolka Kiiran inay ka tashtaan ay dhahaan one man one vote ma gaari karnaa. Horta one man one vote markii la gaarayo waxaa loo baahan yahay amniga loo baahan yahay. Midda hadda aan ku noolnahay degmada Beledweyne aan ku noolnahay amnigeeda xaalkiisana waa ognahay. Meelaha kale oo Soomaaliya hadda ay tageen waa fahamsanahay. Laakiin waxaan ku waanin lahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka in bulshada uu marku magaalo imaado uu la tashto dadka aqoonta leh, cilmiga u leh, siyaasiyiinta, iyo taano in mataqaanaa dal soo samata bixiyey. Laakiin haddii lala tashto dad aana khibrad aan u lahayn ii sheegay in mataqaanaa shaqada magaalada Beledweyne ku qabteen. Runtii bulshada aan u maleynaa inuu hurdo bulshada way soo jeedaa. Bulshada way soo jeedaa runtii. Nimankaas guddiga imaadana waxaan is leeyahay wax ay ummadda inay hoos galaan oo hadhow laysku qabso oo dhibaato ka imaan karto ayay rabaan haddartaa inay micnaha ay fidiyaan. Waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka dhalinyaro aad la kulantan maanta oo leedihin dhalinyaro aad la kulanay fikirkoodaana qaadna ma jirto. Dhalinyarada in muddo ah waxaa ka taagnaa khilaaf aad u ba'an. Dhalinyarada qaybeeda kala duwan iskuma raacsano. Aqoon-yahniinta iskuma raacsano. Hal shaqsi oo loo dhiibay xilka dhalinyarada si oo nadiifa loogu dhiibay ayaa haddana one year waxaalle kadib doorasho soo gal. Waxaa Afrika waxay ku burburtay waxaa waay qofka markii xil loo dhiibay oo berin la yar xilkiina si laga reebo qabooyse kadib way diidaa isku dhajiya. Haddana guddiga doorashooyinka waxaa u maleynaya T2 lamid ah in iyagana ay wadaan xalay miiri khaasatan ayada guddoomiye u ah. Laakiin nolol maalmeedka maalintaas qoladan NGO-ga soo qaadatay horta kontadada dowladda ay siinayaan dad u xilanaya ayay iyada muuqdaan. Laakiin sababta laga rabo waa mid laga been sheegayo waxgaradkii bulshada odayaal dhaqan, aqoon-yahanno, siyaasiyiin, saraakiil intaba mid la kulmeen ama ay la wadaageen doodaas horta ma jirto. Marka waa sida horta joogista Beledweyne ay ku joogeen ama ay ku soo galeen. Qodobka labaad waxaa one man vote loo bixi karaa kow sharciga dalka inuu horta dadka isku raacsan yahay waa qodobka koowaad. State constitution ay isku raacsan yihiin gobollada marka la helo ayaa loo bixi karaa one man vote nin iyo codkii populationka capacity-ga iyo inta uu leeyahay iyo gobollada siday u kala population badan yihiin iyo siday u kala muhiimsan yihiin kuraastooda markaas ayaa la qaybi karaa lana qiimeyn karaa. Dalku waa kala xiran yahay sharciga federaalka ah oo lagu fadhiyo mid uu dalku iyo dadka ay leeyihiin maaha. Marka qoladaan guddigan dastuurka ama yacni la yidhaahdo guddiga federaalaynta ama yacni sharciga codayntiisa qaabilsan sidoodaba waxay hadda wadaan wax dalka beri lagu dhaqi doono ama maxamed toone ciilaw maxamed daacad telefishinka caalamiga star Beledweyne.